بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دماء وإن سلامي ولا له قارقة ميلو البقدون كد على دي سكتوكتان وولاشين. شكر محمد علي شكر مسلا وإذن ده يسوك سو دوادة شانل كيانا شكر مسلا سيد ونكسنا إلى سعطان وإذن كي قم هد علينا يا ولا له قارقة وحا إذن الله يهي قعم فرن كسو دوادة شكر أو إذن ده يسو ميلو البقدون نبض إيو وارا ولا له قارقة شرفت إيقا مضان إي عسيقا إن أدي أدنى وأدين جعلها وحيد الله يسود الدواذ ولا له قال جمل الباجوك تان الدون كده على ديسا مرة بعد مرس دعد ما نك دال دونا إن أدين مهد عليو وأدين شعلها إلى هيدن بركيو إن عاو كليب كان يركا وح أضو بايا إن قبله هدية ده هكو جول استي أنت بضم ويقعتين وح صاهري إن دور قبلوت أو لبو أن أدراي بمباسو مد أبمباسو أدراي مد أنجارس أدرايو marka mid de bambaaso waa lagu calaamadeeyay bambaaso mid kala gaaris lambarka gaaris lagu ma calaamadeen marka saddex gabdhood ayaa jiraan oo qoran magacooda iyo lambarkooda saddexdaas gabdhood haday qaataan marka waxa soo haray labo labadaasna waa loo diri lahaa soo hal qof aan calaamad saarneen sida qofkaas calaamada saaran oo meesha uga soo baxo gabadha gaaris jirta oo loogu diri lahaa alaabta marka police waxa idinka codsanayaa saddexda gabdhood oo shan gabdhood waa horta waxa dhiman labo waa mid waa mid gaaris iyo mid bambaaso labo waa kuwaas saddexa soo hartay marka waxaan ka codsanayaa in ay saddexdooda doontaan taleefanadan ay qabtaan police and police because saddexda sadiiq qaataan waxa soo haray labo midna bambaasa ku qoran mid kale marka magac la'aan ayuu noqonayaa lambarkaas marka insha Allah waxaan rajaynayaa walaalahayga qaaliga sida aad shalay ii sharafteen inaad maantan ii sharaftaan gabdhaha walaalahay ah oo hadiyadaha ku guuleystay waa in ay doontaan saddexdaas gabdhood oo soo haray alaabta gabdhaha kaleeto oo sidii sharafta leh intay u yimideen u qaateen waa u mahad celinayaa iyagana aad iyo aad u mahad santiin walaalahayga qaaliga meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada waddankiya laysla jooga haddana waxa waaye mar walbana laislama joogo waan idin jeclahay xumaantiina kuma maqni qof bini aadanaba horta bataatanba xumaantiisa kuma maqni oo hadda aniga qof bini aadan xumaantiisa ku maqanahay ana ilaaha igu maqan ma fahanteen soo marka waa taas waan idin jeclaa ilaahay idin barakeeyo mar walbana waa idin wacdiyaa xumaanta dadkana wax wanaagsan ma ahan qofku walaalka waa inaad macnaha muxaba iyo kalgacal aad u haysaa meel walba uu adduunka ka joogo walaalahayga qaaliga sharafta iga mudan iyo qiimaha iyo cisiga iyo sharafta waan idin jeclahay oo adduunka dacaladiisa iga daawanayaan barnaamijkan oo hadda aan wado ma noqon doono barnaamij oo maxaa la dhahaa meeshaas ku ekaanayo insha Allah waxaan jeclahay in uu sii socdo oo meel fiican uu gaaro insha Allah ama meel la taaban karo waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga soo dhiirigelinta waa xaggiina dadaalkan waa xaggayga iyo ilaahay oo nala garab galo marka insha Allah wax walba qadarta alle ayaa ku dhacaan qadarta alla ayayna ku sugnaadaan marka ma ahan inaan anaga kaligeen iska hadalno waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga 114 qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamayaa waxaana rajaynayaa soomaaliyo mid ah soomaaliyo isjecel gabdhaha qaasatan dumarko isjecel raggo isjecel wiilasho isjecel dhalinyarado isjecel waayeelado isjecel hooyooyinkeenu isjecel aabayaasheenu isjecel inta dhimata ilaaha u naxariisto inta nool insha allah waxaan rajaynayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga videogan yarka waxaa ugu talagalay gabdhihii in ay doontaan alaabta oo ku guuleystay hadiyada insha allah inikan waxaan idin rajaynayaa khayr iyo nabad bikos waxa waaye adduunkaana lagu kala nool yahay wax lagu kala baryay lama ogo wax lagu kala sugan yahay lama ogo soo marka waxaa fiican in oo wax walba oo wanaaga oo aniga xaggayga ka imaanayo in aan idinla soo sheer gareeyo insha allah waxyaabo badanaa fikirayaa waxyaabo badanaa bajad gareynayaa wixii kasoo baxo waa idinla soo sheer gareynayaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo qofka bini aadankan waxaa fiican xilin inuu wax qabsado xilin cibaadaysto marka in sha allah waxaan rajaynayaa gabdho badan oo dumar oo aniga igu xiran maanta waxaan u rajaynayaa in ay guul iyo gobonimo ay gaaraan iyo isku filnaasho hooyo kastana iyo gabar kasto ama oo hadaf lan waxaan rajaynayaa in ay karti yeelato kartida ma ahan horta dadkeena soomaalida anaga waxaan dhahnaa kartida waa qofka siduu ilaahay u dhaliyey laakiin dadaal ayaa la isfaray
marka dadaalka haddaa dadaashid guushaada waa gaaraysaa. Laakiin haddaa intaa seexata aad tiraahdo sidaasaan rabaa inaan sameeyo, aadan meeshaada kasoo kicin, waxba ma samaynaysid. Taasna waxaan u dirayaa fariintaas gabdhaha walaalahay ah aan jeclahay, ayaan rabaa inaan ku dhiirageliyo inuu qof walba wuxuu rabo uu samayn karo. Because waxaa samaynaysaa, sababta aan kuu dhahay waa samayn kartaa waxay tahay, waa istaagaysaa wixii markaa fikirto oo istiraad alleele waxaas waxaas sadaa samayso, sidaas iyo saas amay noqdaan ama sidaas iyo sidaasay kusoo bixi doonaan. Soo markaa saas ku fikirtid, fikradda waa muhiim, adduunka waa la kala gataa. Qofka markuu fikiro fikraddiisa aad iyo aad adduunka waxa ugu qaalisan maskaxdaas iyo fikradda sirta ayaa la kala iibsadaa. Qof wuxuu haystaa xoolo laakiin waxba fikira ma hayo, ma fahantiin, ma ahan inaad adiga xoolo haysid keliya, soo maskaxdaada ayaad ka shaqaysiinaysaa, waxbaa fikiraysaa, wixi aad fikirtay waa u istaqaaraysanaysaa, waa istaagaysaa laba ragcoo sunnaa isla waqtigaas aad fikirtay ayaad dukanaysaa. Haddii khayrka kuugu jiray ilaahay wuu ku waafajinaa, haddii shar kuugu jirtana inta lagaa leexiya ayaa meel kale lagu abaarayaa. Soo mar walba waxaan rabaa inaan insha allah wixii dhiirigelin ah iyo wixii kale ah inaan idinla soo sheer gareeyo iyo wixii waxqabad ebo. Gabdhaha waxaan rabaa inay wax qabsadaan. Maxay wax ku qabsan karaan? Waa dhiirigelinta. Soo ani dhiirigelintiina ayaan jeclahay, aad u jeclahay. Marka anigana waxaan jeclahay inaan idin dhiirigeliyo inti ka faa'iideysanayso. Soo anigaba gabadhaan ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay oo ilmaheeda iska korsato oo u shaqaysato. Marka hooyooyinka aniga ila mid ah oo ilmahooda korsanaya qaasatan, waxaan rabaa in ay micnaha dhiirigelin oo dheeraada ay sameeyaan. Barnaamijyo wacyigelinana insha allah marmar waa idiin soo sheergareena hadduu ilaah yiraahdo, haddii aad ka heshaan waaye. Ama waxqabadka dumarka iyo sida uu qofka bini aadanka wax u qabsan lahaa, iyo talooyinka adduunka ilaahay waxa ugu fiican qofka in lala taliyo iyo inuu fikrad la yimaado. Because fikradda waa qaali, adduunka waxa ugu muhiimsan waa fikradda. So haddaa fikirtid, fikraddaada ha ka dhigin mid oo meel cidlaa ku dhacday oo waxba jirin oo waxba ahayn, ha ka soo qaadin. Soo waxaa la rabaa inaad ka dhiidhijiso oo waxa aad fikirtay iyo go-aanka aad qaadatay in aad ka jibo keento, in ahee ka jibo keento oodan u joojinin, oo ilaahayna aad talada saarato. Insha allah wax walbo xirigi maxaa la dhahaa qabsatabo ilaahay wuu ku adkeynayaa. Sababu adiga waxaa ku dhegan tahay xariga alle. Qofka xariga alle haysto, iimaan leh, sadaqadiisana ee furantahay gacantiisa, sakadana iska bixiyo, wax walba uu saas u taabto ilaahay wuu u bulaalinayaa. Marka gabdhaha walaalahay, waxaan ugu baaqayaa in aad waxqabad samaysaan, waxqabad samaysaan, dadaal samaysaan, wax un aad tijaabisaan. Wixii aad tijaabinaysiinna ha noqdaan wax adiga markaas go-aan adiga kaa yimi inuu ahaado. Go-aan qof kale ka yimi hadduu yahay, waxba kama samaynaysid. Serious. Waa wallaahi iyo billaahi tallaahi. Go-aan qof kale kiisa haddaad ku shaqaynaysid ama aad wax ku samaynaysid, wixii aad samaynaysid ama qasaaray noqonayaan ama way kaa halaabayaan. Because go-aankaagi ma ahan. Soo marka adiga wixii go-aansato oo nafsadaada iyo go-aanka iyo talada adiga ayay kaa go-daaye, aad go-aansatid, talabadin waa samayn kartaa. Wixii waa talabadinaa la dhahaa. Laakiin qof inaad go-aankiisa ku shaqayso wax wanaagsan ma ahan. Ani ahaan hadda maanta hadaan dhaho waxaan samaynayaa, wixii anaa go-aansada soo maaha. Talabadin waa samayn kartaa. Waalidku kale u tegaysaa, hooyahee waxaan rabaa inaan sidaan iyo sidaan yam sameeyo, saan iyo saana u diyaariyey, qaabkaana rabaa inaan ku wado, hooyo see kula tahay. Waa fiican tahay. Okay. Hooyo ma joogto soo maaha walaalkaa. Walaalkaa ma joogo soo maaha aabbaha. Aaba ma joogo soo maaha walaashaa. Walaashaa ma joogto soo maahan qofka qof kuugu dhow. Markaas insha allah talabadin waa la talabadiyaa. Laakiin taladu waa badsan kartaa oo qof walba usoo bandhigan kartaa oo dhihi kartaa oo markaas adiga dad kuugu dhow waa dhihi kartaa waxaani waxaana rabaa inaan sameeyo sidaan isaana u bajet gareeye, bajetkaasa u diyaariye, sidaas hadaa yeelo sidee noqonaysaa. Soo markaas qofkaas wuu kula talinayaa, waa qofka qof kuugu dhow, warkeyga dhegeysta. Laakiin qof kaleeto haddaad maskaxdiisa ku shaqaysid oo qofkaas go-aankiisa aad wax ku qabato, soo adiga go-aankaaga maahan. Wixii markaad laba mar sameyso ama aad ku caajisto waad farahad ka qaadaysaa, ama wixii waxay noqonayaan wax lagu qasaaro. Laakiin waxa markaa adiga ruuxaaga ama naftaada ay kasoo go-do inaad samaysid, geed gaaban iyo geed dheera u koreysaa, waxaas waxaad jeclaanaysaa inaad ka jibo keento. Maxaa la dhahaa, hanqaraar xal uma hirtii. Haddaa kufto waa sii istaagaysaa, haddaa qasaarto mid kale sii maalgelinaysaa. Soo waxaa raadinaysaa sidii hal mar waxaas ay kuugu adkaan lahaayeen, mar hadday ku adkaadaanne
lagama yaabo inaad micnaha aad ka rajo dhigto. Marka waxaan ka wadaa go'aanka aad wax ku sameynaysid ha noqdo go'aankaaga. Haddii waalid iyo walaal iyo kulli iyo ninkaagi reerkaagi walaalahaaga xataa museygaaga kulli haddaa wax kaleeto oo kula dhow aaweysane go'aanka kaligaa qaado. Soo waxaa la rabaa qofka kuugu dhow in aad tala ahaan u talada kula wadaago. Waxa aad qabanayso, waxaad qabanayso waxay noqon karaan wax walbo. Soo waxaa la rabaa inuu qofku wax qabsado adduunka in la joogo. Waxaa loola keena adduunka inaan wax qabsano, inaan cibaadaysano, inaan ilaahaygeena barino, in aan owlaadeen ilaahayna siiyo aan dhalno, inuu ilaahay owlaaduna siiyana aan korsano. Soo marka adduunkii inta cimrigaagii laga gaarayo ama caleentaada ka qalalayso, soo adduunkii aad joogtaa nolola u baahanta waa inaad wax qabsataa. Beri ilmahaagi reerkaaga aad wax uga tagtaa. Marka dadaal, dadaalkana ha yareysanin. Soo marka aniga ahaanteedu waxay ila tahay waayo. Soo adduunka dadka joogo oo ku wada nool, fikradda iyo talada dadka way ku kala duwan yihiin. Soo adduunka dhan dadkana isku mowqufna maaha, isku talo maaha, isku go'aan maaha. Laakiin waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad. Laakiin maskaxda dadka bini'aadanka way kala duwan tahay, si kala duwan ay u kala shaqaysaa. Soo wax hal maskax ku wada shaqaynaya ma jirto adduunka. Qof walba waxbuu fikiraa, qof walba waxbuu la imaanayaa. Marka fikraddana waa muhiim, inaa fikirtid oo wax samayso waa muhiim. Soo dadkana laba qof ayay u kala baxaan hadda idin sheegaya. Dadka laba ayay u kala baxaan bini'aadanka. Insha allah hadalka ani aan hadlayo waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dad baa ku dhahaya maantana maxay sheegaysaa nagada, laakiin qofku walaalkaa wuxuu kuu sheegaya waa muhiim inaad wax kala baxdo. At least kulli ma aha, waxbaad kala baxaysaa. Qofka markuu hadlo uu hadlo waxbaa laga qaataa, waxbaa kasoo baxo. Soo marka inaad saas u fahantaana fiican. Ani waan jeclaa qofka hadlo hadalka waxbaan ka qaataa. Marka inikan waxaa idin rajaynayaa hadalka aan hadlaayo inaad wax kala baxdaan. Dadka labay u kala baxaan, dadka adduunka ku nool oo aad aragteen wax qabsadeen, aad aragteen daara dhisteen, aad aragteen ganacsatayaal ah, aad aragteen adduunka dacaladiisa wax walba ka qabsaday, dadka labay u kala baxaan. Laba le waa, saddex ma jirto, waa labo. Qof wuxuu ka adag yahay wixii loo dhiibay, micnaha ama hadduu dhaqaale haystay, uu dhaqaalahaas maalgashtay, uu dhaqaalahaas wax ku samaystay, uu business ku bilowday ama business uu ku abuuray, uu dhaqaalahaas uu wax soo saar ku sameeyey. Waa kow. Labo, qofka labaad waa qof curiye ah, wax curiyo daysag xaddan ayuu intuu fikiro uu wax ka bilaabaa. Walaadaamaya waxay raali ahaada walaalahayga qaaliga marka raali ahaada salaada la gelaya waa infasaxaya. Soo qofka labaadne sagxaddan kasoo bilaabaya waxbuu curinayaa, micnaha wuu fikiraa qofkaas, waxbuu curiyaa. Curiyo micnaha dadku way garanayaan in ma fahmi kari, laakiin saa wada fahmi doontaan. Waxbuu curiyaa qofkaas, micnaha waxba ma haysto lacage, shilin ma haysto, meel walba uu tagane waxbuu ka qaban karaa. Sababto ay taa waxaa waaye waa qof aada u fikiro, wax qabsado, wax curiyo, waxbuu curiyaa. Wixii uu curiyane way u bulaalaan. Ma fahantiin? Soo hanti iyo xoolo oo wax uu ku bilaabo ama ganacsi ku bilaabo ma haysto qofkaas, laakiin meel walba uu tago wixii uu ka bilaabo ilaahayna wuu barakeeyaa, asana wuu fikiraa. Qof aad u dadaal badan waa wax curinayo. Marka dadka labadaas u kala baxaan, qofna waxbuu curiyaa, qofna wixii loo dhiibo ayuu ka adagyaa. Qofka wixii loo dhiibo waxaan sameyn la dhaho ayuu sameynaa, qofna waxbuu curinayaa. Marka labadaas ayaa adduunka kala yihiin dadka. Midka aad tahaybo waxaa rajeyna inaad ka faa'iidaysan doonto fiidiyoogan, wixii kaaga baxo. Walaalahayga qaaliga aad iyo aad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan. Ilaahay idin xafido. Waa walaashiin shukri oo idin jecel, jecelna inaad wax qabsataan, Soomaaliya oo dhan wax qabsataan. Aan iska deynanta faraaruqa iyo waxyaabaha annaga nagu dhex jiro ka tanaasula. Soo hadda adduunku wuu hormaray, media ayaa jiro. Media maxaa waaye? Maxaa lagu soo bandhigaa? Wax walba wanaagsan lagu soo bandhigaa. Marka laga tago waxyaabaha xunxun, haddaa ugu talagashay mediahan adigoo daawanayo, ayaad wax walba ka faa'iidsanaysaa, aad ka kororsanaysaa. Marka insha allah tacaala waxaa inoo ballan kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa jannatul firdowso. Waan idin jeclahay kal iyo laab. Waxaa idinle ilaahay idin xafido. Haddaa nagu cusub tahay, iloobin subscribe, like iyo share sida barnaamijyada quruxda badan leh aan soo wadno insha allah aysan kuu dhaafin, ama videoyadeena aan ugu talagala asxaabtiida insha allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.